Soomaaliya waxay ku taallaa geeska Afrika, gaar ahaan bariga Afrika. Waa meel aad muhiim ugu ah xagga juqraafiga. Badka dhulka Soomaaliya uu ku fadhiyo qiyaastii waa 246,000 mayl oo laba jibaaran ama 637,000 kiiloomitir oo laba jibaaran. Soomaaliya waxa waqooyi ka xiga badda cas, barigana badweynta Hindiya, dhankan galbeedna waxa ay xad kala wadaagtaa Kenya iyo Ethiopia, waqooyi galbeedna Djibouti. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, taasoo dhererkeedu yahay qiyaastii 2,060 mayl ama 3,330 kiiloomitir. Dhulka Soomaaliya waa dhul saxare xigeen waana dhul aad u siman marka laga reebo dooxooyinka webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo buuraleyda Golis ee taxan xeebaha waqooyi iyo waqooyi bari. Taasi waxay sahal ka dhigaysaa in reer guuraaga ay si sahal ah u safri karaan meesha ay doonaan. Soomaaliya waa dhul aad ugu habboon xoolo dhaqashada, gaar ahaan xilliga barwaaqada, iyadoo ay ka baxaan dhir aad u kala gedisan oo ku habboon daaqa xoolaha. Dhanka waqooyiga ee ku xeeran gacanka Cadan waxaa ku yaala dhulka loo yaqaan Guban, dhulkaas oo bilicsami ku siyaadiya Berbera iyo buuraha Golis ee aan kor ku soo xusay. Ceerigaaba agteeda waxaa ku yaala buurta ugu dheer Soomaaliya oo lagu magacaabo Surad, dhererkeeduna lagu qiyaasay 7,900 feet ama 2,408 mitir. Buurta labaad ee Soomaaliya ugu dheerna waa buurta Baxaya, waxayna ku taallaa Buruc oo Boosaaso ka xigta dhanka bari. Dhanka koonfurta marka aad u kacdidna waxaad gelaysaa Sool iyo Hawd iyo dhulka loo yaqaano Golgodon ama Oogo. Markaad timaadid dhanka Baydhabo waa dhul ka samaysan dhagaxa loo yaqaano granite. Xeebta u dhaxaysa Kismaayo iyo Hobyo oo dhererkeedu yahay 1,000 kiiloomitir waa dhul bacaad ah, taasoo ku tusinaysa bilicsimada dhulka Soomaaliya marka aad ka soo eegtid dhanka badda. Dhulka kale ee hooseeya dhul-hoosaadka ee Soomaaliya waxaa ka mid ah dooxada Dharoor iyo dooxada Nugaal oo ku yaala waqooyi bari. Labadubana waa dhul waadi ah, waxayna biyaha ku daraan badweynta Hindiya. Dharoor waxay badda kaga darsantaa Xaafuun, Nugaalna waxay kaga darsantaa Eyl. Dhanka koonfurta waxaa ku yaala labada webi ee Jubba iyo Shabeelle, waxay labaduba ka soo bilaabmaan buraha Itoobiya. Jubba wuxuu biyaha kaga daraa badweynta Hindiya meel ku dhow Kismaayo. Shabeelle waxa uu ku dhammaadaa meel dhexe inta uusan badda gaarin. Jubba ayaa ka biyo badan Shabeelle. Dhulka labada webi ku xeeran ee aadka u qurux badan waxaa ka mid ah Afgooye, Baalcad, Jawhar iyo Jamaame. Dhaqanka, luuqadda iyo habnololeedka dhammaan Soomaalidu waa isaga mid meel walba oo ay geeska Afrika kaga nool yihiin. Soomaalidu badanaa waa dad isugu jira reer guuraa, beeraley, kalluumaysato iyo kuwa magaalooyinka degan. Afka ay ku hadlaan dadka Soomaalidu waa af Soomaali, waana aad u qadiima. Wuxuu la bahyahay afafka loo yaqaan Kushitiga, waxaase la qoray afka Soomaaliga sanadkii 1972. Dhanka baadiyaha Soomaalida degani waa dad aan meel ku nagayn oo had iyo jeer guurguura, waxayna dhistaan aqal Soomaali kaas oo ah mid dhismihiisa iyo raradiisuba ay sahlan tahay. Reer guuraagu waxay dhaqdaan xoolo kuwaasoo noloshooda ay ku tiirsan tahay waxyaabaha ay ka helaan. Soomaalida reer guuraaga ah waxay aad u qiimeeyaan geela. Geelu wuxuu u leeyahay Soomaalida manaafacaad badan, waana daabadda ugu muhiimsan oo ay haystaan, inkasta oo meelaha buuraha iyo qararka ay muhiim ka yihiin dameeruhu. Soomaalida degan labada webi inta ku xeeran waa dad beera falata ah, waxayna dhistaan guryaha nooca loo yaqaan cariish iyo mudul. Nolol maalmeedkoodu waxay ka soo saartaan beeraha. Soomaalida ku dhaqan magaalooyinka badana waa dad ganacsato ah, waxayna u kala baxaan qayb dibadda wax ka soo dejisa iyo qayb waddanka dhexdiisa ka ganacsata. Daawade, waxaad xasuusataa in Ilaahay uu bini'aadamka ka dhigay shacbiye iyo qabaa'il kala gedisan. Sidaa darteed waa inaad ogaataa inuusan qabiilku ahayn sida Soomaalidu ay u turjumatay. Waxaad eegtaa wadamada dariska la ah Soomaaliya ee Kenya iyo Ethiopia. Waxay wadamadaasi dadka ku dhaqani si rasmi ah u adeegsadaan qabiilka, waxaadna arkaysaa in la dhahayo ninka madaxda ka ah Kenyaatiga waa Kalachiin ama Kikuyu. Tirada Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa 30 milyan. Waa qiyaas ee ma jiro tirakoob rasmi ah. Waxaa la qiyaasay in tirada Soomaalida sanadkiiba ay ku kororto 10%. Soomaaliya waxaa ku jira macdan iyo saliid. Nasiib darrase cidi kama faa'iideysan. Sababtu waa qabyaaladeenna oo qarankii inaga burburisay iyo sababo kale oo badan oo ay ugu horeeyaan macdanta oo u baahan malaayiin lacag ama qalab casri ah iyo dad aqoon iyo xirfad u leh. Haddii aan wax ka sheegno qaybaha iyo meelaha ay ku jiraanna waa kuwan. Berbera, meel u jirta 15 kiiloomitir, waxaa ku kaydsan gypsum. Waxaa kale oo Berbera agteeda laga helaa shamiitada. Burhakaba waxaa la cadeeyay xilli hore oo ah 1968 inay ku jirto 120 milyan tan oo macdan ah, waxaana ka mid ah uranium iyo thorium. Ceelbuur
waxaa ku kaydsan macdanta nooca loo yaqaano sifilite. Dinsoor waxaa ku kaydsan 50 milyan oo tan oo ah bir dahab ah ama iron ore. Machayahan magaalada la yiraahdo u dhow Boosaaso waxaa ku kaydsan macdanta kala ah tin, gypsum iyo dahab dhalan oo u dhow Ceelaalyo. waxaa laga heli karaa macdanta nooca loo yaqaan tin. Xeebta Jasiire iyo bacaadka Shalamoodna waxaa ku kaydsan dahab fara badan. Xaafuun iyo Hirdiyana waxaa laga helaa cusbada cuntada ee saltiga loo yaqaan. Waxaa kale oo la sheegay in Soomaaliya ay ku jiraan gaaska dabiiciga ah iyo